ഹലോ, സലാം അലൈക്കും. ഉർമലച്ചോക ഒരു പ്രസോട് വാദ അതിൻ ഏകായ മീതിയും ചെയ്ത് സോട് വാദ സോട് വാദ സോട് വാദ സാറൂറ taleefanaada soo dhacooyey bulkaadii. Kaale kaale dadkayga Soomaaliye, soo aroore. Asalaamu calaykum, soo aroore. Waxaa la yiri maanta dad baa ila soo hadla, waxay dhaheen Safiyooy, maxaa dhacay madaxweynaha tegaya Puntland? Ma hadlaysid saaxa warheedaha oo maanta dhan baan wax soo boosti gareynaya anoo fasxa qaateen. Hawl adduunyaan ay haysato waa idiin sheegay. Marka hawl adduunyaan ay haysato marka waa idiin sheegay, oo waxaan iri waa idinla soo hadlayaa. Soo hawl adduunya ay haysata marka waxaa iri raali ahaada qof aan la hadlaayo meeshaan dad soo galay. Marka waxaa iri bal waa idinla hadlayaa in yar, of course se uga maqnaadaa yaa. Waxaan rabaa dhowr erey inaan ku dhaho dadkeena Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Puntland ee Soomaaliyeed, shacabka ciidankeena Puntland ee sharafta leh ee martida loo yahay, inkastoo madaxweynuhu dhulkaa ka yimid uuna marti ahayn, dhulkiisi ay tahay meeshuu tegey. Waxaan idiin sheegayaa dhulkiisi waaye, dhulkii Soomaaliyeed waaye, dhulku madaxweynaha uu yahay waaye. Laakiin waxaa muhiim ah inaan isxasuusino dhowr waxyaalood. Farxaddan inaan ka qayb qaato waan ku qasbanahay. Marka baloorta soo dhawaada, waa in salaamay, waa Safiya ayaamahan, waa ka yaxyaxaa, waa idiin sheegay lifekii waxaas ma soo galo badanaa. Waayo lifeku wuxuu noqday meel aluu sahal amuuraha ah. Marka imaaraadkiina haddaanan dacalada haysan iyo dekadihii, waxaan iri maxaa ka hadashaa, wax kaloon ka hadla male yaa. Imaaraadkii iyo dekadihii iyo wixii haddii aanan marka hadlaynin, calaa kula xaal soo dhawaada walaalayaal, waa in salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo farxadda iyo reynreynta dadkoo dhan ka muuqata madaxweynaheena Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu tagayaa Puntland berrito, insha allah garow tagaya. Yes, dhulkiisuu tagayaa, dalkiisa Soomaaliya uu tagayaa qeyb ka mid ah, siduu meelaha kale u tegey. Waxaan ogahay dad badan oon garanayo oo deegaanka kasoo jeeda inay iweydiiyeen dhowr goor, madaxweynaha maalin walba waa taageertaa, madaxweynaha Puntland uma soo socdo miya? Marka waxaan ku dhihi jiray madaxweynaha Puntland wuu iman doonaa suga waqti ku haboon. Kolley aniga waan ogaa inuu tagayo, waayo sabab uunu meesha u tegay Puntland u tegin meesha ma taalo, waqti waxba waqti ku haboon yihiin. Marka waxaan rabay inaan idin iraahdo koow, horta madaxweyneheena maasha allah ilaahay ha xafido berrito Puntland tagaya haddii la eedmo sida qorshaha uu yahay. Waa laga wada warqabaa gudahaan dad la xiriiray. Waxaa la ii sheegay qabanqaabada iyo maaragtay sida la isu habeeyey, waxa taariikhiya inay tahay oon laga sheekeyn karin. Taasna waan ku aqaanaa dadka deegaanka degan siday madaxdooda usoo dhaweeyaan oo u sharfaan oo u qadariyaan oo u qiimeeyaan, dhaqanay u leeyihiin, waa ogahay taas. Marka tana dee kumaba sii jirto, oo waxa waaye waa madaxweynaha oo markii ugu horreysay tagaya, waa markii ugu horreysay muddo hadda hal sano u dhow intii la doortay oo uu Puntland tagayo. Marka wuu mudan yahay in si aan caadi ahayn loo soo dhaweeyo, wuu mudan yahay, sharaf iyo karaamo ayuu naga mudan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu sharaf iyo karaamo ka mudan yahay. Laakiin Puntland dhulkaas waxa ay si gooni ay ugu tahay xiise weyn arintan. Puntland mar walba waxay yiraahdaan annagu hooyadii dalkaanu nahay, hooyadii dowladnimadaan nahay, hooyadii Soomaaliyaan nahay.
marka arrimaha soo dhan waxay idin saaraysaa mas'uuliyad dheeraad ah oo aan maamulada kala saarnayn aan deegaanada kala saarnayn marka waxaan rajaynayaa taas in aad insha allah kasoo dhalaalaysaan waa idinku kalsoonahay tan xagga waxaan sheegayaa dad baa arkaya maanta xoogaa waxyaalo aan munaasab ahayn ka hadlayay oo lahaa maaragtay oo nabadgelyada madaxweynaha iyo imaaraad iyo waxaas waxaan idiin sheegayaa dhulkaas dhul nabada waaye dhulkaas ciidan soomaaliyeeda ilaaliya dhulkaas ilaah baa xafiday waxa weeye ilaah ka sukow dhulkaas cid kale oo maaragtay awood u sheegan karta mooyaane ilaah unbay awooddiisa maaragtay ay ku tiirsan yihiin iyaguna waa dad ku mintida nabadgelyadooda marka waxaan rabaa inaan ku iraahdo dadka warxuma tashiilka iyo waxaan loo baahnayn maanta buunbuuninayay oo arrimahaasa ugu weyn horta waxaan usoo galay maaragtay nabadgelyada xagga iyo puntland iyo dadka ka hadlayay oo dhahaya madaxweynaha ma tegi karaa iyo waxaas waxaan idin leeyahay dhulkaas ilaah wuxuu qoray waa gooni annaga ilaahay kheyraan ka baryaynaa iyo wanaag laakiin kolley waan ku kalsoonahay dadkaas iyo siday u jecel yihiin dowladnimadooda ayna u xafidan doonaan ayna madaxweynahoodana u xafidan doonaan iyo sharafta iyo marti sharafta la socota marka waxba dhici maayaan insha allah waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo shacabka shacabkow qof walba ciidanaa tahay ogow qof walbow mas-uulaa tahay ogow qof walbow dalka mas-uulaa ka tahay ogow cidna cid qofna qofka kale ha ku hadlaynin meel walba isha ku haya waxa socda isha ku haya madaxweynihiina wiilkiini waaye yaa maxaa la dhahaaye xafita ilaashada dalkiina ilaashada shisheeye iyo qarmuun annaga wuxuu naga qaadi kara ma leh magacyaday doonaan ha lahaadaan marka dalkeenna annagaa iska leh dalkeennana soomaaliya waay soomaaliya soomaaliya iska leh shisheeye annaga nama shaki gelin karo nama walwalgelin karo nama cabsi gelin karo nama argagax gelin karo ilaahayga caadilkaah aan ku kalsoonnahay oo number one aan ku kalsoonnahay nin ilaah lehna looma dardaar wariyay soomaali hore ugu mahmahaday magaranaysaan nin ilaahay leh looma dardaar wariyo madaxweynahan ilaahayaa wata xag alluu nooga yimid aniga waxaan aaminsanahay soomaaliyaoo dayacan dhibaataysan kala daadsan kala qoqoban ayna ummaddiioo dhan ay kala jeedjeeduba ilaahay nasri uu noo soo diray uu noqdo asigii dowladdiisa ma garateen marka waxaan idin leeyahay reer puntland oo xafita ilaashada soo dhoweysta madaxweynahiina yaa karaamaysta sharaf iyo karaama laidinku aqoon jiray magaciina iyo sharaftiina soo ceshada weliba dee madaxweynaha cabdiweli ninkan iyo labada madaxweyne waa saaxiibo oo dee aniga waxaa halkaa ka oranaya male madaxweynaha waa walaalkiis waa saaxiibkiis kole dhankaa kama walwalsane aniga laakiin shacabkoo waxaa laidinka rabaa dalkiina yaa shisheeye xuna in laidinku cabsi geliyo waxyaabaha hadda usoo galo waxaa ka mid a markii la yiri waxaa laga baqaayaa kuwii qurunka ahaa iyo imaaraad iyo waxaan loo joogo war waxaasayta annaga nama cabsi gelin karaan yaa dalkeenna annagaa iska leh maxaa cabdullaahi farmaajo dhulkiisuu tegey uu ka soo jeeday ma annaga carab xuna iyo shayaadiin xuna iyo ummad aanaan garanaynin dartoodna loo cabsi gelin karaa waxaan idiin sheegayaa dalkaas dal nabada waaye dadka degan baa ilaashada dalkooda dadkooda iyagaa xafita ilaahayna ku kalsoon yihiin marka waxaan idiin sheegayaa walwal ma jiro baqdin ma jirto cidda tushuushka dadka tushuushyada la wareegaayo iyo munaafiqnimadana ogaada soomaalinimada kasoo horjeedaan cid kaloo aad duulaan ku tihiin malaha soomaalinimada dowladnimadeenna sharafteenna karaamadeenna kasoo horjeedaan ma garateen ciidan shisheeye annaga wuxuu noo yahay male waraaha markaa aad wiilal soomaaliya aadan ku kalsoonaane oo aad ciidan shisheeye ku kalsoon tahay damiirkiia kaa dhintay ma garatay wiilashayda soomaalida aan ku kalsoonnahay ayagaa ilaahay iyo ka sokow aan ku kalsoonnahay wax uu ciidan shisheeye noo yahay ma jirto wax uu shisheeye naga qaadi kara ma leh dalkeenna annagaa leh soomaaliya hadday dhimanayso waa horay dhiman lahayd oo ayna ilaahay lahayn hadalkayga si fican u dhegaysta soomaaliya haddayna ilaahay lahayn waa horay dhiman lahayd adduunka laga tirtiri lahaa marka ani waxaan aaminsanahay wax laga walwala inayna jirin waxa aan aaminsanahay soomaalinimadeennaan ku dhimanaynaa qadiyadeennaan ku dhimanaynaa midnimadeenna iyo jiritaankeennaan ku dhimanaynaa cidna ugama heebaysanayno hal qof ugama heebaysanayno jiritaankeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna cidna ugama heebaysanayno cidna annaga cabsin geli kartana ma jirto yaa
gobolada iyada anaga iska leh dhulka iyaga anaga iska leh meeshu doono wali madaxweynaha iyaga intuu ka soo bilaabo cirifka ugu dambeeya hadii jidadka noo hagaagsiin aanu waxa dhilaa hal geeyo xafuun oo halaga soo dhaqaajiyo baawur hal ugu soo kaxeeyo ba oran laha laakiin jidad ma jiraan badan ma garateen marka waxaan oranayaa xafuun inta laga soo bilaabo ilaa iyo jawhar hal keen ilaa xamr waa gaareynaa insha allah ilaahay idinkiisu waa gaareynaa oo aanan cidna ka baqayn aa ilaahayga waaxidka aan ahayn yaa xafuun inta baabuur looga soo dhaqaaqa lagu taga xamar waa heli doonaa insha allah garanaysaan waxba yaan laysin buuq gelinin waxaa tushuushka wado munaafiqiinta ahoo qaran dumiskaana warkooda ha dhegaysanina puntland waa meel nabada waa meel dadkeeda sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo ay jecel yihiin waana ku kalsoonahay alla hortii waa ku kalsoonahay meeshaas inay sharaf iyo karaamo iyo wanaag waxaan ahayn aynu oolin dadkaas dowladduna kole waa mintideysa waa la ii sheegay wax walba waa la habeeyey everything waa la qurxiyey soo dhaweynaan caadaheena usoo socoto madaxweynaheena insha allah iyo martidiisa la socota marka intaasaan rabay inaan idin iraado waxaan kula dardaarmaa reer puntland magaalooyinkiina xafita isha ku haaya dowladnimadiina adkeysta magaciinii iyo sharaftiinii iyo dadka ahaan jirteen ilaashada magac xumo iska ilaaliya tushuushaa dhegaysanina shisheeye ilaah baa ka weyn oo waaxida wax ay naga qaadayaan male haddee badaheenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna meel walba joogaan ilaahayga caadilka ahaan ku kalsoonnahay eena abuurtoona leh ma garateen wax uu shisheeye naga qaadaya male taa ogaada marka allaha idin xafido idinkoo dhan waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo dadkeenna waa idinkaasaa allaha idin xafido madaxweyneheenna waxaan u rajeynayaa guul safar kheer qaba dhulkao dhan halagu soo wareejiyo hala soo dalxiisiyo ilaa iyo bari hala geeyo ilaa iyo maaragtay gaalkacyo hala geeyo ilaa galmudug hala geeyo ilaa cadaada hala geeyo madaxweyneheen dhulka hala mariyo hala soo tuso dhulkao dhan dhulkaas hala soo tuso ayna joogin ciidan shisheeye ilaalinin yaa ee puntland oo laga soo bilaabo xafuun ilaa iyo gaalkacyo ayna joogin ciidan shisheeye ilaah baa mahad iska leh yaa dhulka hala soo tuso madaxweynaha hala wareejiyo intii wadooyin fiican la oo la mari karo yaa war xuma tashiilka iyo qurunka iyo nabad ma jirtada iyo waxa sheegayana ayagay ku noqonaysaa war xuma tashiilkooda yaa marka ani intaasaan usoo galay waan idin salaamayaa waxaan rabay inaan xaqiijiyo inaan ku faraxsanahay madaxweynaha inuu puntland tago waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha airbootka garowa furo waxaan ku faraxsanahay wax kasta oo horumar ah oo dalkeenna kusoo siyaada in la sii dhiirigeliyo waxaan ku faraxsanahay eerboorada waxaan ku faraxsanahay jidadka madaxweyne cabdiwale uu wado yes waa ogtiin aniga waxaan kasoo horjeedaa dekadaha la bixinaayo meeshaydaana taagana wax iska kii bedela male mowqifkayga absolutely not dekad in la bixiyo ma ogoli imaaraad in dalkeena faraha loo geliyo ma ogoli taa waay ogtiin mowqifkayga isma bedelayo laakiin wixii intaa kasoo hara eerboorada la dhisaayo maxaa lahaa jidadka la dhisaayo wax kasta oo horumar uu cabdiwale sameynayo walaalkii aniga waa taageersana waana sheegay hadda ka hor marka haddana sidaasaan u taageersanahay waxaan rajeynayaa inay si fiican isaga geejin doonaan hawsha halkaa uga aadan maanta iyo soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa guuleysta waxaan rajeynaynaa insha allah safarkaas inuu kheyr kusoo dhammaan doono madaxweyneheenoo soo dhawow dadkaagiiaa u imaanaysaa ku jecel maalintii lagu doortay dadkaas deegaanka puntland degan sidii ay u xafladeeyeen oo u damaashaadeen sida ummadda soomaaliyeed ee kale waa la arkay ma qarsoona sidii baa lagu jecel yahay sidii baa lagu soo dhaweynayaa sidii baa lagu kalsoon yahay sidii baa madaxweynahooda u tahay marka waan kuu rajeynaynaa guul soo dalxiis soo warwareeg ayaama soo naso ciidan shisheeye iyo kasoo naso iyo amazon insha allah waxaan kuu rajeynayaa kheyr waxaan u rajeynayaa ummaddeenna soomaaliyeed oo dhan guul waxaan u rajeynayaa dadkeenna shacabkeenna soomaaliyeed midnimo waxaan rajeynayaa in lagu daydo meelaha ayna ciidamada shisheeye joogin oo la iska naco ciidan shisheeye oo la is abaabulo oo la isku tashado oo la isku filnaado oo laga haro gacmo hoorsi dowladdeenna horumar weyn bay samaysay halkii sano lasoo dhaafay halkii sano ka yar horumar weynay samaysay guulaha ay ku tallaabsanayaan waa in lagu taageero
وإن أن ديار جرونا إن عيد ماذا ششيها كم مارنه وحنا رجينا مذحونا إن فرماج مركو هذا بنت لان تجا وصو أركمل عيد ما ششيء تشوجن إيه نبدك كشرته إيه شرفتك كشرته إني سيجلسو أول بودي ها ديرني ديرن ديرنان ديراد إني سيجلسو ودردر جليو سدي عيد ماذا الكل لو قد سلها dadka la socdo dhan waxaan rajaynayaa inay motivation ka soo helaan meel aan ciidan shisheeyo joogin sharaftay leedahay iyo karaamadey leedahay marka umadeena Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay ka bartaan maaragtay meelahan ciidamada shisheeyo joogi ina isku kalsoonaan karno anaga Soomaali ah anaga dalkeena xafidan karno Ilaahay la kaashan karno waxa raba comfortan in laga maarmo ciidan shisheeyo lays abaabulo wiilashayada oo magacyada xun xun loogu yeeraayna laga daayo wiilasheeda ciidamadeeda Soomaaliya ee comfort jooga waa wiilasheedii hal jooji magac xumada iyagana loogu yeeraay waa sida kaliya aan ku dhiri gelin karno wiilasheen ay dadku noqon karaan marka aniga maanta intaasan u soo galay dhiri gelinteedii un weeyaan wax kale ma leh madaxweynaheega aan ku faraxsanahay inuu Puntland tagaayo madaxweynaheega waxaan la guuleysto airportkaasna insha Allah waa wada qeyr qabto waa hanti hanti qaran oo soo siyaaday hanti Soomaaliyeed oo soo siyaaday waa airport garoowe hadda korna waa asiga airport boosaas saasoo kale la furay oo madaxweyni hore Xasan Sheekh ayaa furay tan waa sidii oo kale madaxweyni farmaajo furaya waa hanti qaran hanti gobol ma aha hanti maamulna ma aha airportada dakadaha waxa iska qaran marka Soomaaliye arimaas inay idin kala socon yihiin al raba hantida waxa leh qaranka qaranka waxa ka masuul madaxweynaha federaalka marka taa ogaada insha Allah khair kulli waan la socon doonaa hawsha sida uu kala socoto oo waxaan kala socon doonaa miidiyada hadii lahayd ma barto anaga hadda galabay noo tahay waaga markuu idin bariyo Soomaaliya khair aan idin rajaynayaa walaalayaal hal guuleysto Ilaahay idinkiisa raxmad iyo nolol iyo wanaag baa soo socda iyo barwaaqo iyo minnimo iyo isjacayl iyo isku kalsoonaan iyo annagoo isku tashana iyo annagoo isku filnaana iyo annagoo gacan horsi ka maarana guusha halkaasay taala waxaana guushaas oo gaankeeda la madaxweynaheena federaalka ee farmaajo iyo dawladdiisa khayre uu hoggaaminayo prime ministerka iyo maamul goboleedyada laftirkooda intii wanaag wada waa in la amaano marka ay wanaag qabtaan waa in la amaano hadda madaxweynaha Cabdiweli yes anigu waan ula dagaalaa oo waan maaragtay waan weeraraa dakada xaqooda laakiin wixii kale oo wanaag aad sameeyso waan ku taageerayaa waan kugu taageeraa hadda koorba mar walba noo kugu taageeraa dakadaha aniga ima soo galaan ma ogolaanaya dakad in imaaraad la siiyo saldhigyada military ma ogoli shisheeye in dalka gacanta loo galiyo laakiin wixii kale oo horumar ah walaalow aad sameeyneyso lagama xaqiri karo laguma dinaay gareen karo waa sharaf waa karaama aad soo siyaasatay waa magac aad soo siyaasatay waa adaa iska leh ma garatay marka airport-ka aad noo dhiseyso oo garow aad ka dhiseyso kiiboosaas oo aad dhameystirtay waxa soo dhan sharafteedii karaamadeedu waad leedahay cid ka inkir karto malaha yaa aniga duulaan waxaan ku aywaday uftaan dakadaha waa dakadahana ma yeelay marnaba ma yeelay ilaa hadda waa la soo taagnahay dakadaha naga daah imaaraad naga ceyri naga saar naga dir abdulliyo waxaan rajaynayaa inaad xoogaa soo dabacdid walaalo oo nimanka naga ceyrisid insha Allah khayran ku rajaynaa Puntland no khayran u rajaynaa ummada Soomaaliyeed khayran u rajaynaa guul ba Ilaahay nooga baryaaya Ilaahay indha xumana ma tuso Ilaahay waxan ka naxanana ma tuso Ilaahay qalbiga naga maaragtay naga ma jabiyo Soomaali silic badan ay soo martay qalbi jab badan aan soo marnay Ilaahay waxan ka baryaaya 2017kii siduu nasriga noogu soo diray inuu sidaa noogu sii socoto Ilaahay indha xumana ma tuso Ilaahay dhibaatana ma tuso Ilaahay magac xumada marnoo ma keeno Ilaahay waxaan ka rajaynaa ummadeena inay midowdo Ilaahay waxaan ka rajaynaa ummadeena inay isku kalsoonaato Ilaahay waxaan ka rajaynaa ummadeena Soomaaliyeed inay iska dhaafto tafaraaruqa iyo dhibaatada iyo isdilka iyo isnaceebka maam hadii gobol ay wax ka hagaagaan qurux badan laga sameeyo waa inuu gobol kale ku farxaa hadii magaalo laga sameeyo waa inuu qof kale Soomaaliga ku farxaa waa in la isaga daydaa wanaaga hadda airportadan la dhisaayo waxaan quruxda badan oo la sameeynaayo gobolada kalena in laga dhiso waaye gobol kasta waa inuu bilaabaa inuu fakaro maxaan ku soo siyaadin karaa maamulkayga haddana maamul goboleedada ragga heysa waxaa laga rabaa inay xisaabtamaan u yiraadaan okay Puntland maxay sameysatay waa kaasa airportadaasi sameysteen maxaa uga dayan karnaa inaad dhahno waa inaad tiraahdaan waa
دكدا ما شيغاي دكدا ما اها هورمر اوكي واكو علعلنا دكد لبخيناي هورمر ما اها هورمر وحا اه ايربورده لدسايو واكل قيحنتا شاكدا دكدها هورمر ما اها دكد لبخيناي او دلش شي غانت لو غليناي هورمر ما اها واكو علينا امارات هورمر ما اها واكو علينا يا امارات مرمنا انغ واكو علينا مركله لكن دكدهنا ايربوردهنا هل ديسو مشاريع لو راديو حتى دكدهنا وحا لو رادين كرا مشاريع كو نو ديسي كرا او ان ماركتي هدو بزنس ان شير غرينا ايو انفستمنت يا لو رادين كرا ماركت كمبني سميه مركا مسخده ان لا بلاريه وا ان بوكس كلا بخو يا ان لا بخو ماشي يري لا فكرا لو مشغول سنيا وا ان مسخده برورن اكو سميسا وهليسا مشاريع وهليسا تد انفستمنت سومالي كوسميست سومالي ما انت وا دقاقدي وا ارغتن اي ام اف تي كل وحي ليهن ومركه اوو ريسيت 27 سنه اي سومالي فاينانشلي خوغا لا امني كرو مخا كاني دادالك اي رغا حمر جوغو او فدرالك اي سميهن واه مركه مردو وخا بلاابنا ان لو ترتمو او ودمدي ما ارغتي وستغي ايو اي نو ترتمان يراهدان وخرنا ان انفستمنت ان كوسميسنا مخا marka idinkeena ina dakadiina la hoos ordaan arab xuna ya ina imara la hoos ordaan wixina hala kaaftoomo duuliyo maskaxda hala balaariyo walaalo hala balaariyo maskaxda sidan si ma aha anigu waan soo dhaweynaa airportada iyo wanaaga iyo quruxda iyo jididka sameeyneysid waan taageersana laakiin imara naga daa wakaala hadlay boqol goor oo kula dagaalay si kastaan kula hadlay insha Allah waxa rajaynaa in wax ka bedeli doontid mowqifkaaga على كل حال قولا نور رجينا وإذا جعلها دمانتين ومدى يدوي ومدى سوماليا دي خاصة ريبون تلان إسجيتشي لحظة حرطة لحظة مرضكو حرطة مدحوينها إسكالطيرية إيه مرتديس وإذا نكو أقانا شرفتا سي كرامة سينا الليذين ماشيني هكالي هوسها وقدعنا يا خير عندي رجينا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال إذن كان وما تسنتين إنتي نسوق الشيء ماشي ماركتي إيقل سعوتي مانتي أولاشين صفيا أو آن لايا هاي هلو قوليستو سوماليا ها قوليستو مدحويني هاي نفرماتش واسودو وينينا وفدقيس واسودو وينينا قروو تقاي إن شاء الله إلهي إذن كي سخيرو كسو دمانا يا أصغو نبضقبو كسو نقونا يا حمر الديلا هادمو وإذن كاسا السلام عليكم.